waxa guud ahaan gobolka Togdheer iyo deegaanada hoos yimaada ay maanta ka bilaabeen komishanka doorashooyinka qaranka Soomaaliland qaybinta kaarka cod bixinta waxana kamid ah goobii ay ka bilaabeen maanta qaybinta kaarka cod bixintu 37 goobood oo hoos yimaada gobolka Togdheer waxana kormeer ku tagay goobaha ay ka socoto kaar qaybinta ee magaalada Burco gudoomiye ku xigeenka komishanka doorashooyinka qaranka Soomaaliland كوميشنير أحمد عثمان نادن كوميشنير حسين عبد بداني أو كميدا حبناها كوميشن كدورشو إنك قرن كسومالي لان مامول كقبل كتغرير يكا دقم دبرو إيه كوميشن كدورشو إنك قرن كسومالي لان مماير كدقم دبرو عبد الرساق إبراهيم عبدي تاليها قيبت بوليس كاي قبل كتغرير عبد قادة يري مسولين كلا سعودي حسبيه دا قرن كسومالي لان وحاينا مسؤولين تاني ايوكو باقين بلشادة قبل كتوك دير اني قاعتان كاركو عود بحينتا ما انتو اي بيشو تاي لابي طولكي بيشي لحاد لباكون يسدحي لباتنكا وحا قبل كتوك دير كابل عبماي كار قيبين تي عود بحيها قوبها سوكا كومان ستيدي سودان قوبوت سيخ اسمي ايه وابل عبمين دمان تود gobolka Togdheer dadweynuhu si fiican oo qurux badan ayay u qaadanayaan dhamaan goobaha waxaan baan doonayaa inaan fariin mar saddexaad iyo mar afraad aan u diro dadweynaha gobolka Togdheer waxaan leeyahay saaka oo bisha ay tahay 12kii bishii 6aad 2023ka kaarkii waa ku diyaar goobihii dhamaantood way furan yihiin waxaan leeyahay qof kasta oo reer Togdheera oo isdiiwaan geliyay saaka waa inuu u doonta kaarkiisii codbixinta goobtii uu iska diiwaan geliyay oo uu diyaar ugu yihiin kaarkiisii iyo shaqaalihiiba waxaan u soo neer ka hadlaynaa ujeedadu kaliya wax weey maanta waxa gobolka Togdheer inooga bilowday kaar qaadashadii dadkii hore loo diiwaan geliyay kaarkii ay ku codayn lahaayeen inay qaataan 10 maalmood ee soo socda ee ay maanta kow ka tahay waxaan ugu baaqaynaa dadweynaha gobolka Togdheer inay kaarashaa qaataan chaaniska idinkoo helay waxaa la idinka codsanaynaa inaad dhammaanba kaarashini qaadataan oo aydan waqtiga iska luminin 10 maalmood way idinku soo yaraan doontaan dadkeenu inta badan waxay dhaadaan maalinta u dambeysaad qaadan doontaa iska dhaaf yaana idinku yaraanin ni walba markaad helashay kugu horeysa qaado waa chaanis ay leeyihiin reer Burco waxaan idinka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad inaad inoo ilaalisaana nidaamka ay ku shaqaynayaan maxaan ku dhahay hawlwadeennada komishanka ee goobaha kaar qaybinta jooga horaa loo soo tababaray way ku tababaran yihiin sida habsabida leh ay ugu shaqaynayaan bulshadooda maanta waxaa bilaabantay 10 maalmood oo la qaybin doono kaarkaagii isla markaana muwaadin laga codsanayo miyiga magaalada inaad u doonato goobtii aad iska diiwaangelisay kaarkaagii codbixinta haddii aad kaarkaaga codbixinta qaadan diiwaangelintaadii waxa la waxay macna sameynaysaa ma jirto marka labaad ee kalena inaad isdiiwaan geliso oo aad kaal qaadato codaysay waxay ka mid tahay xuquuqaha aasaasiga ah ee qof ahaan leedahay isla markaana ka turjumaysa muwaadinimadaada dhabta marka waxaan ku wacyi gelinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad 10 cisho gudahooda inaad ka doonato kaarkaagii codbixinta goobtii aad iska diiwaan gelisay ciidankii aanu dirnay ee ilaalinayay ilaalinta kaarbixinta iyo hawlaha qaranka dhammaantood way soo hadleen meel kasto ay joogaan saakara wuxuu ku furmay arrinta kaarbixintu si wanaagsan oo amni ah oo wanaagsan ilaa iminkana way ku socotaa meel laga soo sheegay wax dhibaatiina ma jirto annaguna waxaanu heegan u nahay sidaa la sheegay inaanu ammaanka iyo nabadgelyada diyaar baan u nahay inaanu ilaalino waxaanu ka codsanaynaa shacabweynaha gaar ahaan gobolka Togdheer أول بس إذا ينو قرب تغنائين إني نو قرب تغنائين نغلا عاويان أربا أمنيغة ديارنا أيو نغضان وحي أمنيغو ذا إيو وذ جيركوغة وحي يلا كوة إن عيدن كبوليسكا قعان كسيان أحان هل كان أسو تشيدين يا شعب وينها قبل كو تقدير ون عاسمة دي لبادي برعاتشوغنا عاسمة دي تقدير إني كارر كاقاتان si qof waliba xuquuqdu u lahaa uu u helo waayo karku wuxuu siinayaa xuquuqdu qofku ciddu uu doono ku dooranayay markan Togdheer caasimadii labaad waxaan leeyahay ismuujiya kaarka qaata nin waliba si uu xuquuqdiisii doorasho ee ciddu dooranaya u doorto
قبل بنا كذا دوري صدنا كذا قبل ده ما انت هالك على كشيء كهذا كي يلا يعني وحبا يدك النقانين عاصمة دي اللي بات باتينين عاصمة دي اللي باتين اسمه شيء يا ما انت لا هاي وصوب حكارك دنك كله حمنا كم يدعت كيسا كقاطع كارك قعد بحين تاج قبل كتقدر أي كدرن عليه كارك أي ساك قاتن يجون أقوم هن قي كوميشن كدورشين قرن كسومالي لان هاوش بحد لا يو هاي قرن كا أدومات سنتينات بيسو دويسين قفنا فابان هاي كارد كيغا عد بحنتا صادان تي ودن كيغا ايانا دو چعلا هاي انان عد كيغا او صافية ليبتو ما شاء الله تبارك الله اد باومهد سنتين دمانتين مدح ايام اتشابا ايان لعبد الله سي بي اي تي في مقالة برعو واو اسبوع كيسو في عايز احيانا ما تكيش يا سماع ما شاء الله صحيح معاك كوش بصري واحد كوش بتحيل مفرم طبان دولار بات كوش بان كرتا شن بات كوش بان كرتا شن يتون بات كوش بان كرتا لبات هم بات كوش بان كرتا